laga bilaabo bisha abriil 15-kii da sanadka 2024-ka waxay dawladda turkiga dhaqan gelin doontaa sharci culus oo lagu soo rogayo dhoofayaasha transitka ku ah garoonka diyaaradaha ee Istanbul Airport kuwaasi oo ku sii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo Venezuela. Dawladda turkiga ayaa qaadatay sharci cusub si looga hortago muhaajiriinta aan caadiga ahayn ee ku sii qulqulaya dalkaasi si ay uga sii gudbaan xuduudaha Mareykanka. Shabakada wararka ee Visa Kudi Warlet ayaa qortay in dalka Turkiga uu noqday ubucda wadan transit ahaan looga sii gudbo dalalka kale ee caalamka. Sharcigani cusub waxa uu saameynayaa dhoofayaasha transitka ku sii mara garoonka diyaaradaha ee Istanbul ee ku sii wajahan dalalka Mexico, Panama, Colombia iyo Venezuela. Muwaadiniinta dalalka Soomaaliya, Yemen, Chad, Cameroon, Mauritania, Burkina Faso, Ghana, Afghanistan, India iyo waliba Nepal ee transitka ku sii maraya garoonka diyaaradaha Istanbul Airport waxa waajib looga dhigay in ay haystaan fiisaha elektaroonikada ee transitka garoonka. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa waxay xaqiijiyeen in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ay soo dhameystirtay dhammaan diyaarinta lama huraanka u ah soo saarista codsiga elektaroonikada ee fiisaha transitka ee garoonka HDV si loogu dabaqo sharciga fiisaha transitka ee garoonka diyaaradaha Istanbul Airport ka dhaqan geli doona bisha Abriil 15-keeda. Si kastaba waxaa sii kordhaya tirada muhaajiriinta sharci darrada ah si ay u gaaraan waqooyiga dalka Ameerika. Bushra Cali Nadiir, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada Muqdisho. Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeega meel kasta, ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo dira meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.